صاحب بيال <سؤال> هلكن وكابتن بارا اوفيشيال مقال كلا يهني دين هنهي حوك تي نغسو زي مغالا دا قارلو اي كاكر كاري ياكو الرمي ين ذا دا قارلو اي كاسي كاري كار دا عدي يابل كادي مركي فنانين تي محمد عبدي يروب جنيو يولي با محمد باكال عرو يغو حفلت كيب غلا يولد دومي استيج كي سارنا ينا يروب جنيو يولي با فنان كاكالي لسو او اه ee maxamed bakaal ciro ayaa ka qaybgalay xafladay dhiganayeen qaar ka mid a xisaabta siyaasadeed maadaama hadda ay bilaabatay ololaha tartanka la xiriira golaha deegaanka maxamed bakaal ciro iyo weliba yurubgenyo ayaa maalmihii ugu dambeeyabo ku sugnaa magaaladaasi qardho kadib markii casuumaad ay ka heleenna qaar ka mid a xisaabta siyaasadeeda oo dalbaday yurubgenyo weliba maxamed ciro inay soo gaaraan magaalada qardho si ay kaga qayb galaana munaasabad ay dhiganayeen qaar ka mid a xisaabta siyaasadeed ee ka aasaasana deegaanada maamulka buntland xaflad la soo agaasimay ayaa lagu casuumay kadibna waxaa dhacday in stajkiiay saarnaayeena uu la dumay taasi oo dadka qaarkii ay ku noqotay la yaaba haddaba durbaba waxaa loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada qardho midkooda oo ah weliba kan ug weyn E e qarki, ugo, si loo ogaado xalada caafimaada ee fanaaniinta stejka uu la go'ay dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen in xaladdoodu ay tahay mid aad u fiican keliya ay jirto shoog ama naxdin dadka qaarkii ayaa weli isweydiinaya sababta keentay in stej ka ugo qaarkood waxa ay ku fasireen in stejka uu ahaa mid markaasi aad u jilicisanoo weliba fanaaniintii weliba dadka shacabka ah ee meesha saarnaa aan xamidi karin halka kuwo kalana ay siyaabo kala duwan u fasiranayaana xafladdii iyo hal mar waxaa isku beddashay sawaxan qaylo iyadoona dadka qaarkii ay ku noqoto la yaaba marka aynu joogno soomaaliya waxaa laga yaabaa in qisadani ay tahay mid u gub ah laakiin markaaynu egno dalalka caalamka qisadani ma ahan mid u gub ah maadaama inta badan baraha bulshada lagu arko dalal dhowra oo qisooyinka noocaan oo kala ay ka dhacaan sanadkii hore ay ahayd markii yuhuudda ay dhiganayeen xaflad iyagoona ku dhiganaya meel u dhow mesij ka barakaysan ee aqsa uu la dumay stej ay saarnaayeen taasi uu ilaahay ugu talagalay inuu ku halaajiyo maadaama beedkii barakaysnaa ayaa ku sameynayeen waxyaabo markaasi ka baxsan diinta islaamka hadaba

adiga hadda ina daawanayo saaxiib sidee baad u aragtaa dhacdadan ka dhacday magaalada qardho ee gobolka karkaar waa dhacdada ee ugu hadalhaynta badan toddobaadkan ee laga hadalhayo guud ahaana geyga soomaalidu ay degto in kastoo fanka uusan hayn wax fiican ayaa haddana laga yaabaa in sababta ugu weyn ee usteejka ula dumay eay tahay inay ku cibri qaataan isla markaana ay gabahaanba فنك إساقا بحان هادا بفنانين دورا يا فنك إساقا بحاي أو كم بيدهاي عبدهاني عبد الله حاشي أو أيس لصو ربقين محمد عرو وحي نكا وضا ترسنايين حديقة هاقيسكا سيدو كالوحا كم بيده محمد سعيد بيكي أيا إسنا كم بيده هاو ولي بلغوحا سوستا بيكي وكم كم بيدهاي دادكا أو قوتون كواوين إيه كاتر سنا حديقة هاقيسكا إيه سلامر كان فانكا إساقا بحاي حدبا أه وحاجري فنانين دور وانا كتر سنين حديقها جيسكا وحاكمي ذا قالي لذن يسيدو لأحمد بيف يو فنانين كالو ايقا بش على سينة فنكا كفريستانا سعي تاريق ايا كمي لكن لغيا بي يروبقين يوليو محمد عرو ان حدا يدي لهي وصوص سعوتو اه ان فانكا لغا فريسيو احاديبا اي ايقا قدو دوبا اي عبرقادا شليهين ما داما ميش لو تهاي meel markaasi u baahan camalkeedu in loo shaqaysto saaxiibayaal adiga fikirkaaga waa inoo mihiim qaybta kommantiga inoogu soo qor sida aad u aragto dhacdadan ugubka ay ka dhacday magaalada qardho ee gobolka karkaara inkastoo xamaracadda t v ay isku dayday inay xiriiro la sameysay fanaaniinta ee ka agadhow fanaaniintan ee dhacdadu ku dhacday iyagoo ku sugan magaalada qardho aysan inoo suurtogelin laakiin waxaan isku dayeynaa inaan xiriirada aan sii badino ewaxyaabaha ku soo kordhana aan idinla wadaagno maadaama markastaba aan jecel nahay waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi soo kordhay inaan idinla wadaagno si markaasi aada wax badan uga faa-iidaan wax badanna aada ula socotaan 是的。Sure tambar ofishiyal idinka ayuuna idin yimid idinka ayuuna idinka yimid waxaa rajeynayaa inaad dhaqaajisaan oo sabskrybka aad u saartaan laagtii sheerkana aadan ka ilaawina wixii tiiy tusaale qaybta komantigna ku reeba waa ladin arin doonaa haddi allaawooda le raali anodo aanawadoonka yutubarada xaajiduco idileh muuqaalkan kiisa xigantan ku kulidoonanagooisuduban waxanu idinkaga tagnaa sidaas nabadgelyo